salaamu allaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. kulanti wacano wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaanba. qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kala fadhiga baarlamaanka dalka etoobiya oo maanta aada xasaasi u ah ayaa ka furmay magaalada adis ababa ee xarunta dalka etoobiya, iyadoo loo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya, halkaana su-aalo aada u cajiib ah lagu weydiiyey. sidoo kale maleeshiyaad ayaa dad fara badan ku xasuuqay gobolka waleega ee deegaanka oromiya, halkaasoo dad aada u tira badan lagu laayay. maleeshiyaad aan haybtooda la garanayn ayaa ku xasuuqay dad rayid ah gobolka oromiya. sidoo kale xoogga tigrayga ayaa kusoo daabulaya ciidamo aada u tira badan gudaha axmaarada iyo deegaanka koobo, oo la sheegaya inuu dagaal ka qarxay ugu dhexeeya ciidamada milatariga iyo xoogga tigrayga. dad rayid oo aada u tira badan ayaa kasoo qaxaya galbeedka gobolka oromiya oo ay qoomiyadda xamaarada, iyadoo dadkaasi ay yimaadeen magaalada adis ababa. maayarka magaalada adis ababa ay ugu baaqday dadkaasi in laga saaro magaalada adis ababa ee caasimada dalka etoobiya. qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku maqli doontaan. taariikhdu waxay ku beegan tahay 22/2022. haddayna u gudagalno wararkeenni oo faahfaahsan, xoogaga tigrayga ayaa kusoo daabulaya ciidamo aada u tira badan gobolka axmaarada, sida laga soo xigtay warbaahinta ka howlgasha gobolka wollo. ciidamo aada u tira badan oo ka socda waqooyiga dalka etoobiya oo ka tirsan xoogaga tigrayga ayaa lasoo sheegay deegaanka koobo inay dagaal xooggan kusoo qaadeen, iyadoo saacadii ugu dambeeyay hubkaa noocyadiisa kala duwan laga maqlayay gobolka wollo. deegaanka koobo oo deegaanadii hore looga saaray xoogaga tigrayga ayaa hadda martigelinaya dagaal qadhaadheer. xoogaga tigrayga ayaa la sheegay inay ciidamo aada u tira badan soo dhoobeen gobolka axmaarada, ayna gudaha usoo galeen. qowmiyadda axmaarada ayaa qayladhaan aada u ballaadhan ka muujisay ciidanka tigrayga ee kusoo qulqulaya gobolka axmaarada, iyadoo dowladda federaalku ay ka dhuursugayso wadahadalka u socda xoogaga tigrayga iyo dowladda federaalka. gobolka magaalada koobo ayaa la soo sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlay, hase yeeshee halkaasi waxaa ku sugan maleeshiyaad aada u tira badan oo ka soo jeeda qowmiyadda axmaarada, oo xoogaga tigrayga la soo sheegay inay halkaasi kula dagaalamayaan. hase yeeshee dowladda federaalka etoobiya ayaa la garanayay jawaabta ay ka bixin doonto ciidanka tigrayga ee dib u soo galay gudaha gobolka axmaarada. gobolka axmaarada oo ah gobolkii dagaalka badan uu dowladda federaalka iyo xoogga tigrayga ku dhex maray ayaa hadda laga baqayaa mar kale inay xoogga tigrayga gudaha usoo galaan. xoogga tigrayga ayaa dhawaan wacad ku maray dagaalka reer celiska ay qaadi doonaan inuu noqon doono dagaal aan la mahdin doonin dowladda federaalkana gebi ahaanba meesha lagaga tuuri doono, iyadoo wacad ku maray inayna dagaalka labaad ee dhici doona inaan lagu kala bixi doonin. sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya dr abiy axmed ayaa maanta ka qayb galay furitaanka baarlamaanka dalka etoobiya. baarlamaanka dalka etoobiya ayaa kala fadhigan horey uga codsaday ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya dr abiy axmed inuu kasoo qayb galay si uu uga jawaabay su-aalo muhiim oo baarlamaanka dhexdooda ka guuxaya si uu uga jaahil bixiyo. hase yeeshee ra-iisul wasaaraha oo ururyada oranaysa soo xadiriyay kala fadhigii baarlamaanka ayaa waqtiga usa usoo faystay waxaa su-aalo degdeg ah ku bilaabay xildhibaano ka tirsan qowmiyadda axmaarada oo xildhibaanada codsaday ah baarlamaanka in ra-iisul wasaaraha loo keeno si uu uga jawaabo arrinta cakiran ee ka taagan waqooyiga dalka etoobiya. ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya ayaa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid a xubnihii muhiimka ah ee la sii daayay xoogga tblf ee dowladda federaalka sii daysa iyagoo la socodsiiyey baarlamaanka dalka etoobiya uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee gobolka tigrayga iyo asaasihii xoogga tigrayga ninka lagu yacaabo nega ayaa laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya meesha ay ku dambeeyeen iyo heshiiskii lagu sii daayay waxaa ka mid a dhalay. xoogga axmaarada ayaa waxay codsadeen ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya isaga tblf meesha wax u marayo tblf dagaalka qaraar ay ku hayso gobollada canfarta iyo axmaarada iyo sii daynta iyo madaxda tblf sida uuna waxba ka dhalanin tblf madaxda loo sii daayay sababta ay tblf dagaalka u joojin waayeen. hadday tblf iyo dowladda wadahadal u dhex u socda lagu sii daayay xubnahaasi, maxay tblf u hakin waayeen weerarada qaraar ay ku hayaan qowmiyadaha canfarta iyo axmaarada?
sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Maxamed Bana soo jeediyey arrin muhiim ah ayaa soo jeediyey inuu ra-iisul wasaaruhu yahay geesiga Ethiopia uu la noqday ninka ku dhiirada inay Tigray lala dagaalamo Tigray qabkooda iyo awooddii cidar haysteena ninka baabiya uu ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed yahay arrintaana loogu mahadceliyo Abiy Ahmed baa uu mudan yahay inay bilaab sharafeen la siiyo iyadoo xildhibaanaha soo jeediyey inuu Tigray baabiyey una awooddii Tigray ee dalka Ethiopia ku haysteen iyo quwaddii iyo hubkii milatari ee haysteena uu gabi ahaanba ra-iisul wasaaruhu yahay geesiga cagta mariya Tigray una hadda la facayay in qowmiyadaha kale ee Ethiopia cid ay qabsan karaan iyo cid ay awood ku maquuli karaan ayna jireen ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay waxayna ogeyn qarsoon inuu jiro isagoo sheegay inuu cadaadis heer caalami ah jiro isagoo sheegay inay maslaxa ku jirto in la sii daayo wadahadalla lala gali karo xoogga mucaaradka ee aada ubaysan welina uu socda wadahadallada u socda xoogga Tigreega iyo dowladda federaalka Ethiopia lana rajeynayo inuu midhdhal aada u ballaadhan ka dhasho dagaalka ka socda waqooyiga dalka Ethiopiana xal loogu helo kolay ahaataba ilaa xabad joojin laga gaaro dhiigga qubanaya si uu loo joojiyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay baarlamaanka dalka Ethiopia inuu Ethiopia ay u socoto waddadii nabadda lagana shaqaynayo si xal waara looga gaari lahaa dagaalada qaran ee ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia isagoo baarlamaanka uu sheegay inuu dalka Ethiopia intiisa badan dhiig u qubanayo dhaar kastana dadka rayidka ah loo laylaya sida xoolihii isagoo sheegay inaan loo kala aabaliyelaynin dadka shacabka dilka loo geysanayo sidoo kale maleeshiya ayaa aada u rumaysan oo la garanayay haybtooda ayaa gobolka awalaga ee deegaanka oromiya waxay ku layeen dad aad u tira badan oo rayid ah halkaas oo ka tirsan deegaanka awalaga ama gobolka awalaga oo berihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan milatariga dalka Ethiopia iyo xoolaha oolaa shacab aad u tira badan oo laga soo qaxiyay gobolka oromiya oo ay hay'ad ahaan kasoo jeeda qowmiyadda axmaarada ayaa soo buuxdhaadiyay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia shacabka raadka u tira badan ee laga soo qaxiyay gobolka oromada ayaa hay kasoo dhigtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia hase yeeshee naagta maayarka ka ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ayaa booliska amar ku siisay inay sida ugu dhaqsaha badan dadkan magaalada ka saaraan ay dejiyaan dhul aan magaalada Addis Ababa ka tirsanayn magaalada Addis Ababa ayaa la arkay dadkan rayidka oo aada looga daabulayo gaariyada noocyada kala duwan basaska looriyada loogu daabulayo hase yeeshee dadkaasi weli hoy ay degaan lama siinin meel ay degaan lama dejinin baa la yidhi gaariyada ayaa wadooyinka ku xaqayalay sidaa laga soo xigtay warbaahinta ka hawlgasha magaalada Addis Ababa qowmiyadda axmaarada ayaa inta badan lagu xasuuqay gobolka axmaarada iyadoo qowmiyadaha kale ee qowmiyadda axmaarada ay dhacday gaarisay gaar ah u beegsanayaan dowladdeegaanka soomaalida ayaa abaartii ka sii daraysa maalinba maalinka ka dambeysa iyadoo la sheegay abaartaasi hadda inay u cagajiidatay ama ay u calafuratay dhanka macaalusha dadka rayidka dadka rayidka ayaa hadda xaaladii ugu khatarsaneyd wajahaya oo dhowaanayd xoolaha si loo badbaadin lahaa hase yeeshee dadka rayidka ayaa hadda xaalad cakilan wajahaya iyadoo dowladda deegaanka soomaalidu ay weli abaabulkii gargaarka ay halkeed ka sii wada hase yeeshee dadka rayidka ayaa hadda xaalad khatar ah wajahaya la yiri tan iyo kulanti dambowacan salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.